shirkadda isgaarsiinta casriga ee soo ee internetka ayaa xarun cusub ka furtay magaalada sheekh ee gobolka saaxil. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta degmada sheekh iyo mas-uuliyiin ka socday heer gobol iyo mid degmo. Cabdirasaaq cabdiraxmaan cabdulaahi xasan oo ah madaxa xiriirka dadweynaha ee shirkadda Soonkoybel ayaa ka waramay muhiimadda xafiiskani u leeyahay iyo sida ay ugu taameeyeen in degmada aqoonta ee sheekh ay ka furaan xanuun cusub. Waxaan ugu bulshaaraynaynaa dhammaan bulshada reer sheekh in ay heli doonaan adeeg kasta oo Soonkoybel bixin jirtay ama soo bixin jirtay oo gobolada dalka laga heli jiray. Soonkoybel haddii ay tahay shirkadda ugu weyn ee waddanka keenta xadhigga fiber optic, gobolkan ama degmadanna ay tahay degmadii aqoonta ee labadiisu duwe ee sheekh iyo saaxil. Waxaanu ugu bishaaraynaynaa mar ee degmada sheekh oo aanu ku ognahay inay hoygii aqoonta Soomaalilandtay inaan ardaydu maxay ahayd ay naga heli doonaan adeeg dheeraada oo internet-a. Waxaanu ballan qaadi doonaa inaan adeega xaruntaan ka heli doontaan internet fiican oo speedkiisa xawaariisa watana aad guryihiina iyo goobihiina shaqaad ka heli doontaan. Sidoo oo kale isu soo baxa mar haddii la yareeyey, waxa aanu ballan qaadaynaa in adeegayagu uu maxay ahayd ay suuragelin doono in laga maarmo waxaan daruurad ahayn in la isugu soo baxo, oo aanu leenahay waxbaro adoo gurigaaga jooga ama waxbaro adoo gurigaaga jooga shirarka iyo kulanada muhiimka ka qaybgal adoo gurigaaga jooga. Sidoo oo kale degmada sheekh sida Caliba ka dhawaajiyey waa degmo loo soo xagaabaxo oo xeebta saaxil iyo berbera looga soo xagaabaxo. Macaamiishayada soo xagaabaxaysa ee sheekh imanaysa, waxaan ugu bishaaraynaynaa in adeegyo maxay ahayday installation-kii u firi maxay ahayday xaruntan ay ugu heli doonaan iyagoo qalabkooga sita xarunta. Maamulaha xarunta sheekh Cali Cismaan iyo madaxa suuqeynta shirkadda soo Cabdikariin Muuse Guuleed ayaa iyaguna dhankooda faahfaahiyey muhiimadda ballaaran ee internet xawaare sareeya ay ugu baahnay degmada sheekh iyo sida ay bulshada ugu baahi qabeen internet xawaarihiisu sareeyo oo uu ka mid yahay internetka ardayda u gaarka ah ee loo yaqaano soo virtual room oo ah internet xawaarisu aad u sarreeyo. Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale iyo guddoomiyaha waxbarashada ee degmada sheekh iyo sidoo oo kale isuduwaha wasaaradda deegaanka ee sheekh Cabdi Xuseen Jaamac waxay dhammaantood ka warrameen baahida loo qabay wakhtigan internet xawaarihiisu sarreeyo, iyagoo uga mahadceliyey mas-uuliyiinta ugu sarreeya shirkadda. Maamulka hay'adda soo Mubaarak Xuseen Maxamed iyo hay'adda ST ayaa iyaguna soo dhaweeyey iyagoo sheegayna in aad loogu baahnaa internet xawaarihiisu sarreeyo oo ay degmada sheekh u baahi qabtay. Xogyaha dowladda hoose degmada sheekh Cali Maxamed Xaaji Cabdullaahi iyo maayir ku-xigeenka degmada sheekh Cabdi Caatin Xaaji ayaa iyagu dhankooda waxay ka warrameen sida degmada sheekh kolba kolka ka sidamaysa ay u koreyso unahana qaadayso. Dhan kalena iyagoo oo sheegay baahida loo qabay waqti xaadirkan internet xawaarihiisu sarreeyo. Gebagabadii maamulka shirkadda iyo kusimaha maayirka degmada sheekh ayaa si wada jira xarig uga jira xaruntani cusub. Soo baan u mahadnaqayaa iyo degmada ay adeegan inoogu furtay. Runtii waxaan ugu mahadnaqaynaa adeega anagoo heer degmo yidhaahdeen hor gobol baan idinkala mid dhignay. Intii goboladaanu sinay baanu idinkala idin furnay adeeg hufan oo casri ah oo xawaarisuna sarreeyo oo aanu shir ka helnaana waa muhiim weeye. Taasaan idinku mahadnaqayaa. Waa Ramadaan Kariim, maalmo baraka leh baynu furnay. Waynu ku ducaynaynaa Ilaahay shirkadana waxaanu leenahay ha barakeeyo. Shaqaalaheeduna sida imtixaanka anagu u qaadeen baan garanayaa. Berigii imtixaanka yidhaahdeen dadka loo soo gudbiya iyo siday doonayaan inay ugu kala saaraan ay weliba sida ay u eegaan dhinac walba ayaan aad ugu mahadnaqayaa. Si fiican calina waa nin isaguna u soo xulateen halkan wax badanna anaguna aan soo wada shaqeynay. Dhakhtarka nooga soo shaqeeyey oo sumcad wanaagsan ku leh degmada, isagana waxaan leenahay iyo shaqaalihiina sa u xulateenba aad baan idinku mahadnaqaynaa. Anaguna degma ahaan dadweynahaan waa idinka gudnooday adeega fiican aan loo samaynaysaan, waa idin soo dhoweynaynaa xalaal xii tasiilaad anaguna haddaan dowladda hoosanahayna diyaar baan idinnahay. Cabdi Maxamed Jamaac, Cirgu Jawar, ka telefishinka Sahan.